waxaan jeclahay kelmado kooban inaan ka idhaahdo sicir bararka iyo maceeshada Soomaaliland soo food saartay sida loo wada socono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo doonaya ama jecel in maceeshada iyo sarifka lacagta qalaadiba ay noqoto mid la kontrooli karo oo dadka laga jabin karo waxa uu saaray guddi uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiye ka yahay halkaas oo guddidii muddo laba bilood ah research ku jirtay maalmo dhaweedna ay soo saareen go'aankoodii kama dambaysta ahayd waxau noqday go'aankoodii mid horta uga sii daray heerkii maceeshada dalku maraysay iyo sixirka badeecaduba waxaa la eegayay go'aankoodaas inuu noqdo mid waxtar leh oo wax ku soo kordhiya qiimaha nolosha bulshada reer Soomaaliland balse waxay noqotay mid gaas kabriid lagu qabtay oo kale ah waxaa ka warhaysaan in ay go'aamada ka soo baxay qodob ka mid a uu ahaa in lacagta hoos loo dhigo oo lix boqol oo kun ama lix kun oo shilin halka dollar lagu sarifo halkii uu sideeda kun ka ahaa bulshada reer Soomaaliland iyagoo jecel dowladdooda islamarkaa go'aamada soo saartay u dhiga nuul way qaateen amarkii noocaa ahaa qiimihii baalkana waxaa lagu soo celiyey lacagta qalaad ee dollarka la yidhaahdo halkii dollar lix kun balse waxaa dhacday in maceeshadii ay ku hadhay halkii hore oo aanay wax isbeddelo ku yimid aanay jirin wax sii qaaliyoobay mooyaane markii dollarkii la jabiyey ee meeshii uu ka baxay halkii sideeda kun oo shilin wixii la siinayey ee halka dollar markaa ku qiimaysnaa wuxuuma noqoto hal dollar iyo laba kun oo shilin in la bixiyo oo sideedii kun saa ku bixsanto taasna lama odhan karo dollar jabay baa wax ka taray noloshii dadka balse uu uga sii daray waxaan leenahay qodobkaas isaga ah maaha mid shaqayn karaya sarifka lacagta sidiisana ma xukumaan dowladuhu suuqa xukuma iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxa kale oo ay soo saareen lacagta Soomaaliland in la isticmaalo waa run waa jecelle lacagta Soomaaliland in la isticmaalo waana wax sharci ah waxaase dhiirigelinta lacagta qaada in la isticmaalo kow ka ah xukuumadda waxyaabaha ay isku ugu tahay ama ay sabab u sabab ah arrintaasna waxa kow ka ah cashuuraha ay qaado waxay ku soo darogtay inay u s dollar ku qaado markay leedahay lacagta Soomaaliland dadka waxaan ugu baaqinaa inay isticmaalaan horta dayadu ha isticmaasho qofka shicibka ah marka laga doonayo cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ama macaashal macaashka daaraha ama cashuurta xoolaha ka dhoofiya dekedda ama kuwa ka soo degaya u s dollar baa la weydiiyaa waxaa la odhaya intaasoo dollar keen de meesha marka iyadii dollar isticmaalaysa urursanaysa dollarkii see la odhan karaa dadweynuhu lacag shilinka soomaaliga ha isticmaalaan haddii doonayso shilinka soomaaliland la isticmaalo waxaan ugu baaqanaa horta iyadu kow inay isticmaasho shilinka soomaaliland oo cashuuraha dadka ay kaga qabanayso lacagta qalaad ay joojiso dhammaanna ay kaga qabato lacagta shilin soomaaliga ah sida lagu isticmaali karaya waa sidaa weeye waxay kale qodobadooda ka mid ahay soo saareen lacagta guryaha lagu kaydsado oo qodobo ka mid a qodobada ay soo saareen sagaalkii qodobo ka mid ahayd shilin soomaaliga ah shilin soomaaliland de waa wax la yaab la weeye lacagta waxaa lagu kaydiyaa bangiyo ama saraaf oo sarifleyaal u furta meherado ninka ganacsadaha haddii la dhaha bakhaarkaaga lacagta dhig oo kaydi iyada laftigeeda waxa weya nooc kale oo ah sixir bararku ha kordho qiimimay ka fikirin valuga shilinkan la kaydinaya si isu bedelaya iyo waxa uu noqonayo haddii la waayo suuqii laga saaro shilinkii oo ganacsado kastaaba uu intuu hayo uu kaydiyo meel dhigtu soo saari waayo sidee noqonaysaa oo laba waayo shilinkii waa sixir barar kale weye waxaan leenahay guddida madaxweyne aada u saartay dadaalkaaga waa jeclayn waan kugu ammaanaynaa dadaalkaad ku dadaalaysay in wax lagaga qabto sixir bararka iyo maxaa la yidhaha sarafka lacagta qaada sii qaaliyoobaysaba laakiin guddida aada u saartay indhahay ka riday guddidii aqoonta u lahaydna may ahayn ku celi baan ku leenay madaxweyne guddi kale oo aqoon u leh arrinta iyada ah waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee guddidaasi soo saartay ama ka soo baxay waxaa ka mid ahaa lacagta shilin soomaalilandka sarifkiisa in ay iyadu urursato oo shilinkii daabacaadiisii ay soo badiso hadda waxay ku dhawaaqday noo sheegtay inay joojinayso shilin soomaalilandkii la daabacayay waa arrin aan ku hambalyeynana in la joojiyo laakiin waxay muujinaysaa inay marka horeba sharci darro ahayd oo sixir bararka waddanka ka jirayna ay iyadu mas-uul ka ahayd daabacaadda lacagta shilin soomaalilandta ee kheyralxadka ah ay xukuumaddu samaynaysay ay qiratay weliba iyadu
balse maanta hadii ay joojisay oo ay garatay inay ka qayb qaadanaysay sixir bararka waddanka ka jira lacagta Soomaaliland ee xukuumadda soo daawacaysay waa ku hambalyeynaya iyadana waxa la leeyahay halka ku hakiya sharcigu siduu dhigayna raaca oo waxa sharcigu dhigaya marka loo baahan yahay in lacag shilin Soomaaliland la soo daabaco in baarlamaanka la soo mariyo oo laga doodo oo research la sameeyo oo dad khubro oo aqoon u leh lacagta iyo dhaqaalaha ay ka taliyaan qadarka lacagta shilin Soomaaliland ah ee loo baahan yahay la soo daabaco kontinero lacag ah oo kala shan kun ah kala kun ah kala shan boqol ah ay soo daabacday xukuumaddu oo aan tirada la garanayn waliba marka ayaa kontroolkii lumiyey yaa sixir bararka sameeyey bulshadu waa garanaysaa cid walba waa garan kartaa maanta laakiin hadday qiratay oo ay arrintaa ogaatay kuna baaqday inaanay dib u sameynay lacag shilin Soomaaliland dib loo soo daabacayn iyadana waa arrin guul ah oo aan u malaynayno inay wax ka tari doonto sixir bararka waddanka jira balse waxaan laynaa kusoo gabagabeynaynaa madaxweyne guddida hore indhahay ka tuurtay noloshii dadka danyarta ah ee ummadda reer Soomaaliland ee inteeda badan aanay shaqaysan ama bil camalkii yihiin ee boqolaalka dollar ee dibadda loogu soo diro ku nool ee qiimihiisina jabisay maceeshadina cirka sii martay isku sii laashay guddi khubro ah oo dhaqaalaha ku takhasustay u saar baan ku leenahay madaxweyne arrinta iyada ah dadaalka aad ku dadaalayso in la xakameeyo sixir bararka iyo sarifka lacagta qalaadna waa kugu garab taagan nahay oo kugu